Masuulka aan ka tirsanaa baada isboortiga Shabeellaha dhexe ayaa ku dhaawacmay kadib qaraxa gaarigiisa loogu xiray xilli uu ku sugnaa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay gawaarida dabdamiska iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gawaarida dabdamiska ayaa bilaabay in gaariga oo halkaasi ku gubanayay ay damiyaan, waxaana sidoo kale ee qaraxani saameyn uu ku yeeshay gaari kale oo ka agdhowaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay oo gabi ahaanba burburay. Waxaana mas-uulkaasi oo dhaawaciisa laga qaaday goobta ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Mana jirta wax war ah oo ka soo baxay dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan, balse taliyaha saldhigga degmada Hodan Cabdi Fataax oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday wax faahfaahin ah uu ka bixiyo qaraxa ka dhacay degmadaasi.